الله أكبر. madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo weliin yahay xubna ka mid ah xukuumadiisa qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada kala duwan iyo dadweynaha u tira badan ayaa maanta waxay ka qayb galeen askaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyay taliye ku xigeenka hore ee ciidamada booliska ee Soomaaliland marxuun Maxamed Shildhidar oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa iyadoona madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale halkaas ka hadlay ay guud ahaan shacabka Soomaaliland iyo heladu uu ka baxay marxuunku ka tacsiyeeday kullu nafsan daa'iqatul mawt maanta waxaan joognaa aaskii maxamed shiildhidar ilaahay ha u naxariisto innagana allah inooga daba naxariisto wixii mas'uuliyiin ka horreeyeen allah u naxariisto ilaahayna toobada hayna waafajiyo nin walba taas ma horreeyo maxamed shiildhidar wuxuu ahaa sarkaal ciidamada ka mid ah ciidankii loo jiray scoutska ama xoogga dalka soomaalida wuxuu galay 1910 operationkii horreeyay galay ciidan wuxuu ahaa inqilaabkii xasankayd isagoo dhibooya laga soo qaaday goray cawl qoladii magaalada Hargeysa qabatay buu ahaa ilaa kacaankiina askari buu ahaa 4-6-kii uu jaalo wuxuu galay isagoo askari ah dowlaha 6-kii wuxuu noqday saraakiishii loo diray inay aasaasaan guulwadayaasha kuuba ayuu tirinaya koors ku soo qaatay muddu dhisaya ciidankii guulwadayaasha loo jiray 8 rag badan oo kale waxaa laga dhigay DC wuxuu iska noqday Lascaanood iyo Kismaayo maxamed shiir wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee wada qayraan ay sii wada hadlaan cabdillaahi xaaj siciid maalintii la dilayay maalintii ka horreysay Lascaanood wixii habeenka ay ku heleyseen ama ay ku tusheen alla markii ma waafajin talada may qaadan wuxuu iga sheekeeyey arrinta lagu dilay loo haysto inay gaareen lacagta maanta haddii la qiyaaso $1,000 dabeetana ay dhayarsadeen arrinta wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad loo jecel yahay oo wanaagsan wuxuu ahaa sarkaal ku dayasho mudan dhaqan wanaagsan hogaamin leh allah u naxariistay maxamed shiildhidar ka aasaasay buu ahaa ilaahay waxaan uga baryayaa in ilaahay jannooyinkiisa waasica ka waraabiyo reer soomaalilandna samir iyo iimaan ka siiyo guud ahaan gaar ahaanna qoyska uu ka tegay maxamed shiildhidar ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa geeyo ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo reer soomaaliland dhammaanna samir iyo iimaan ka siiyo ilaahay naxariistii jannada firdowsaha ka waraabiyo marxuum maxamed shiildhidar maanta qaranka waxaa ka baxay halyeey weyn oo u soo kifaaxay siduu salka ugu dhigi lahaa nabadgelyada siduu ugu aasaasi lahaa nabadgelyada rugteedii maxamed shiildhidar allah u naxariista taliye ku-xigeenkii hore ciidamada booliska jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu door muhiima ka soo qaatay dib u dhiskii qaranka waxaa kaloo tacsi u dirayaa ciidanka bileyska oo ka baxay allah u naxariistay maxamed shiildhidar maxamed shiildhidar wuxuu ahaa taliye xigeenkii ciidanka bileyska muddadii ugu dheerayd waxaanu qabtay howlo badan markii dalka la dejinayay raggii qaybta wanaagsan ee muhiimka ka qaatay buu ahaa xudashiil wuxuu ahaa nin halgamaa ah nin hal adag nin aan la mari wax qalloo ah muddadii aan wada shaqaynaynay wuxuu muujiyey wadaninimo inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun samir iyo iibaan ciidanka booliiskana waxaan leeyahay samir iyo iibaan kullu nafsi daa'iqatul mowt allah u naxariisto maxamed shiildhidar dadkaas iyo maxamed shiildhidar oo maanta xalay toola u geeriyooday magaalada Hargeysa samir iyo iimaan ayaanu leenahay adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo idahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida